بسم الله وهرين وحان أود هل كان أود عسينا يا أهل كي يقرأوا ذي أكبهين ولا شيء ما أنت كوجري وده قرحة كده عي مجال ذاك اسمايو جود هان لمشهد ولابو دلني يرى كتير سنة كوحدة جي سي سي آي دابا أنا و إلا يو أفرغف يو نكا يهلغف وحالي سحوغا يرى ذاك تامر دابا جود هان وحن نقونا ينشل خلق دي مشهد كان نقونا يسل لابو een kan wasaarad ahaan iyo kan dowlad ahaan een tan iyo qarax markuu dhacay ilaa iyo hadda waxaan u taaganahay inaan garab istaagno dhalinyaradii waan beesh wax ku gaareen een saacad hadal joog waa 7 saaxiibnimo een anagii oo dowlad ah iyo madaxweynihii dowlada Jubaland inta wax xariirkeena markaas waxaan ka shaqeynaynaa un xaal inaan la socono xaaladda dhalinyarada een muddadii oo shilka dhacay een waxaa isla markiiba ka taasiyay madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee Jubaland mudane Ahmed Maxamed Islaam ee isla markaasna wuxuu ballan qaaday asoo markaas xaaladda la soconaya dhalinyarada in qof kasto oo xaaladiisa liidato ee loo qaadi doono magaalada Muqdisho ee saacada ka hor waxaan la wadaagnay madaxweynaha inay jiraan 3 kiis oo xaaladooda yar adag tahay marka wuxuuna sheegay in biri diyaarad ugu horeeyso 3 qof uu saari doono een isla markaasna ka warqabi doono xaaladooda caafimaad een guud ahaan dhaabac iyo dhimashada waa intaas een inta hadda ka gudbo dhacdada maanta waxay u dhacday qaab iska filinwa ah anagoo ku sugan garoonka kubadda cagta ee stadium Wam isla markaasna oo nala joog madaxweynaha dowladda Jubaland iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed een isla markaasna rabay inaan furno horyaalka heerka kubad ee Jubaland oo ku ciyaarayaan kooxihii tikadaha iyo koban waxaa shil gaaray kooxda JCCI oo soo socotay garoonka rabteen inay ka qayb gasho furitaanka iyadoo aan wax ciyaar lahayn laakiin daawada kaliya ka ah marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka waxa uu sheegayaa dhacdadii iyo furitaanka garoonka inay horreysay furitaanka garoonka kadibna dhacdadaasna qabsatay dhacdada markana qabsatay kadibna si guud waxa uu soo aadnay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo wasiirro ilaa iyo dowladii dhan marka waxaan leeyahay ma local harin caawinaada iyo taakulaynta dhalinyarada waa taa arkiiseen in wasiirro ka tirsan dowladda Jubaland ay dhig shuwayeen oo u jeedaan saacadaan 7 saaxiibnimo ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubaland ay ku sugan tahay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo insha Allah ta'ala walaalaheen caafimaad taama u rajeynaynaa anagina tan ilaa iyo biri sidaan ina u soo jeednaa rabnaa dharkii amaanta markaan garoonka joognay ilaa hadaan wadanaa marka waxaan leenahay walaalaha loo soo duceeyo insha Allah ta'ala waxaan rajeynaynaa inay noo caafimaadaan ayagoo bid qabana mar labaad aan garoomadii iyo magaaladeena isku arki doono oo mahadsantiin asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.